بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوادا channelka ساعدك آخره. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيارتا كوتحان channelkeena ساعدك آخره. كسو دوادا قصدي تحانها هيد قيبتيدي تضبادا قيبت اللي حالي تنكهري سوحي نومريسي ولالكين أحمد أما بسيق الرحمة أو شلقاري كدعو عمي أو هاتني نفتو ولي كبحين بل سدعو علوس وسوقاري أو حاسكيس اللدر دار ميو. كسو دوادا قيبتي تضبادا raxmo oo dardaarankiisaygeeda uu uga tagay ka waramaysa waxay tiri Axmed isagoo ila sii dardaarmaya ayuu sii raaciyay hadalkiisa midda kale waxaan ku farayaa amaano kale taasoo ah inta aad nooshahay ilmahayga cidna inaad iga siinin si kasta oo aad u gaajootid ama aad u dhibtootid ilmahayga reerkiina ha u geynin si ay adigana diinta islaamka kaaga fidnayn ilmahaygana ay u gaalayn aniga sidaad og tahay walaal ila dhashay malihi oo aabahay ifka kaliya ayuu uga tagay marka waa inaad ilmahayga u sheegtaa qof kasta oo rag ah oo u yimaado muslima inuu adeerkood yahay haweeney kasta oo muslimada ah oo idin timaadana inay eedado tahay u sheeg ayuu ugu yiri qof kasta oo taariikhdeena iyo sida aad ku soo muslimtay aad u sheegtidna waa inaad u sheegtaa ilmahan in ay amaano kugu yihiin ayuu ugu yiri anna dardaarankiisa oo dhan waan ka yeelay ilmaha saddexaad ee calooshaada ku jira oo aad dhalaysid waa wiil aniga iyo adiga inaan wada noolaanana nolosheena intan ayuu alla qadaray insha Allah waxaan ku kulmeynaa jannada haddii qaliin la igu sameeyo iyo haddii kaleba aniga dhaawacan kama kacaya oo aan geeriyoonaya ayuu ugu yiri wax yar kadibna Allah u naxariistee saygayga Axmed ilaahay ayaa oofsaday waxaana u qaaday halkii ay hooyadii joogtay laguna aasay hooyadiina Allah u naxariistay 15 maalmood bay Axmed ka dambeysay iyaduna way ka daba geeriyootay kadib aniga iyo carruurtiiba waxaan aadnay magaalada Dabrazeed oo ahayd magaaladii aan ka shaqeynayay haddaba xaalku markuu halkani marayo dana waxaa soo wajahday raxma imtixaan kale oo hor leh oo ay qarka u saarantay inay diinteeda kaga fidnowdo raxma oo qisadeeda ka sheekaynayso hadalka sii wadata waxay tiri shaqadayda markaan ku noqday oo ilmahayga iska korsanayo waxaa goobtii shaqada iigu imaaday aabahay wuxuu igu yiri gabadhaydii xaaskayga ayaan waayay adigu darta adigana inaan ku waayo mar rabo marka maxaad jacaylkayga waalidnimo iigu diiday ayuu yiri waxaan ku yiri aabo kuma nicin oo aabahay ayaa tahay waana ku jecelahay waxa kaliya ee na kala fogeeyay waa diinta adiga haddii aad diintayda igu soo faragelinayn wax kasta oo ilmo waalidkii u qaban lahaa waan kuu qabanaya markaas igu yiri qofka meesha aad ka shaqaysid mas'uulka ka ah ayaan kaaga soo fasax qaadayaa si aan u soo wada qadayno gaari yar oo uu watay ayaan soo qaadanay nasiib darro ujeedkiisu ma ahayn in aabahay wax soo wada cunee wuxuu ujeedkiisu ahaa inuu isu afduubo gaari ayuu igu soo ritay wuxuuna u dhaqaajiyay dhinaca iyo magaalada Bahardar maalintii oo dhan waxaan soconnaa fiidkii ayaan magaaladii aan ku soconnay gaadhnay ilmahaygina wax war kama hayo sida aan subaxii uga soo shaqo tagay waa kan uu aabahay soo afduubtay oo Bahardar geeyay wuxuuna igu yiri bal hadda maxaad samayn kartaa waxaan ku yiri waxba ma samayn karo ninkayga waxa iga qaaday Allah araggana waxa iga qaaday Allah ilmahayga aan meel cidla uga soo tagayna Allah ayaa u maqan adigu waxa aad doontid samee mar haddii aan gacantaada ku jiro ayaan aabahay ugu jawaabay waaga marka uu bariyay aabahay wuxuu geeyay kaniisad dadka kristanka ee jinka qaba looga saaro baadariyiinta meesha joogayna wuxuu ku yiri gabadhan igala wareega oo jin muslim ah ayaa ku dhacay ka saara iyagina gacmaha iyo lugaha ayay silsilad iyaga xireen habeen iyo dharaarna way garaacayeen xilligaasi waxaan ahaa 5 bilood oo uura ilmaha saddexaad muddo 2 bilood ayay kaniisada dhexdeeda igu ciqaabayeen ilaa uu jirkayga oo dhan usha la igu garaacay ay googoyso maalintii oo dhan waxa raashin ahaan la ii siinay qaloon ama badaanga qalalan iyo biyo oo kaliya jirkayga oo dhan usha la igu garaacay ayaa googoysay oo wada boog waxaana ka dhacay dhiig maradii aan xirnaa iyo jirkayga way isku dhageen waxayna aaminsan yihiin aabahay iyo baadariinta kaniisada joogaba aragga aan beelay inay uga wacan tahay diinta islaamka ee aan qaatay maalin maalmaha ka mid ah ayaan aabahay ku yiri aabo anigu sidaa doontaba iga yeel laakiin ilmaha yar ee calooshayda ku jira yuu iga dhimanayna cunto isii oo isoo noole markaasuu aabahay igu yiri Simrad ama Raxma adiga darta wax badan ayaa ku waayay xaaskayga ama hooyada waxay u dhimatay darta sumcadeydana dhulka ayaad ku jiitay adiga oo diinta lagu yaqiinay ka baxay oo ahzaab noqday oo uu la jeedo muslim noqday marka intaad adiga oo muslim ah aad sii noolaan lahayd waxaan ka doorbidayaa inaad dhimatid oo sida hooyada oo kale qabri aan kugu hubsado markaas aan ku iri haddaba aaba dhageyso haddii ilaahay igu talagalo inaan gacantaada ku baxo waan dhimanayaa balse waxaas oo dhan ka hor naf ayaa hayse isoo noole ayaan ku iri markaasuu igu yiri waayahay cunto ayaan ku soo iibinayaa wuxuuna ii raadiyay cunto halka haynoo joogto qaybtii toddobaad ee qisadii taxanaha ahayd oo ku saabsaneyd gabadha walaasheen ee soo muslintay dhibaatadii marka ay soo muslintay iyo intay soo muslimin ka hor ay u soo martay diinta
islaamka. waa inoo qaybta sideedaad iyo channelka saadka aakhiro. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.